muuqaalkiin maanta waxaanu ku qaadan doonaa qaabka loo sameeyo National Day Design. Waxaanu ku tusi doonaa designkan hortaada ka muuqa qaabka aynu u sameynay. Intaana casharka bilaabin, haddana haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, casharkana sii sheer kare oo la wadaaga asxaabtaada. Wixii faalleed qabtana commentiga hoose noogu reeb. Wixii su'aale kaaga soo noqdana waxaad iga soo weydiin doontaa Telegram linkiga aan description ka dhigay. Marka horeysa waxaanu tegaynaa file, kadib markaanu file tagno new baan dooranaynaa. Marka halkan ku soo baxdo ayaa waxaan dooranayaa anigu A4 size. A4 size markaan doorto, orientation-keeda waxaan ka dhiganayaa portrait. Kadib halkan waxaan ku qoranayaa National Day. National Day markaan ku qorto kadib ayaan create leeyahay. Waxay soo baxay markaa size A4 oo taagan. Marka horeysa waxaanu sameyn doonaa wu shape-iskan qaabka u sameeyay aynu isla qaadan doonaa. Halkan aan tagayaa, waxaan sameynayaa markaa waxaan dooranayaa pencil tool-ka. Pencil tool-ka markaan doorto ayaa waxaan sameynayaa shape-kan wave-ka oo kale inaan halkan dhigto. Marka waxaan sameynayaa inaan anoo mouse-kayga hadba dhinac u celinayaa shape-ka sameysto. Kadib shift baan qabanayaa saas aan u celinayaa, haddana xaggaas aan u celinayaa oo isku xidhayaa. Markaan qaabka isugu xidho ayaa waxaan sameynayaa inaan shape-kiisa aan fill ka dhigto, kadib aan halkan click dhaado. Marka qaabka u sameeyo ka ayaa waxaan sameynayaa inaan isaga doorto, kadib aan Ctrl+C doorto oo copy ah, kadib aan Ctrl+F idhaaho oo paste front ah. Marka waxaan sameynayaa inaan shift qabto aan saw yara yareeyo, haddana Ctrl+C ayaan taabanayaa, haddana Ctrl+F ayaan taabanayaa. Kadib waxaan qabanayaa shift oo sii yara yareynayaa. Markaan sidaa ka dhigto ayaa waxaan sameynayaa inaan halkan tago aan kalaradan iska soo qaato si aan kuwan u isticmaalo. Marka halkan aan dhiganayaa waxaan sameynayaa ka hoose inaan doorto, kadib caddaan baan ka dhiganayaa, ka ku xiga ayaan dooranayaa, kadib waxaan tagayaa eyedrawerkayga blue baan ka dhiganayaa, kadib ka ku xiga ayaan tagayaa, halkan aan dooranayaa orange baan ka dhiganayaa. Markaan saddexdaa qaabka u sameeyo ayaa waxaan sameynayaa inaan doorto, kadib aan alta qabto aan halkan keensado, aan right click idhaahdo, kadib aan transform tago, reflect baan leeyahay, kadib ok baan leeyahay, haddana right click baan leeyahay, transform baan tagayaa, rotate baan leeyahay. Marka 90 degree ayaad gashanaysaa halka rotation-ka, ok baan leeyahay, kadib waxaan sameynaynaa halkaas aan soo dhigo in yarna aan hoos u dejiyo. Markaan intaa in leeg hoos u dejiyo ayaan xaggan u yar celinayaa, kadib click baan leeyahay. Markaan click idhaahdo ayaa waxaan sameynayaa haddaba inaan rectangular-kii aan background-ka ka dhigan lahaa soo qaato. Shape-iskan tagay, kadib right click baan leeyahay, waxaan dooranayaa rectangular, kadib waxaan sameynayaa inaan qaabkan aan u leekeysiyo artboard-kayga. Artboard-kayga markaan saa ugu fadhiisiyo ayaa waxaan sameynayaa inaan tago move tool-ka, kadib aan isku select gareeyo waxa meesha ay saaranba. Markaan qaabkaas isku select gareeyo ayaa waxaan sameynayaa inaan tago shape builder tool-kayga. Markaa waxaan sameynayaa inaan alta qabto oo intaa dibadda shape-kayga uga baxday ama artboard-kayga aan delete iska idhaahdo. Altaan xijinaya markaa shape builder tool-ka isticmaalayo si aan isaga saaro. Markaa dhibcahaana waa iska saaraysaa. Haddii kale dhow markaad sawir ahaan u save garaysid tiraahdo ayaa carqalad uu keeni doonaan. Intan baan haddana saa isaga delete garaynayaa. Markaa waxaan sameynayaa inaan move tool-kayga tago aan ayr cidhifka cidhibta ayra taalaan saa isaga saaro. Waxaan sameynayaa haddaba inaan dib u select garaysto si aan qaybtan isaga saaro. Waxaan tagayaa shape builder tool-kayga, altaan qabanayaa, kadib waxaan sameynayaa inaan inta iska saaro. Intan ayaan haddana intan delete ka leeyahay, kadib intan iska saaray. Markaa waxaan sameynayaa inaan move tool-kayga tago inta ayra koonaha iga hadhay dhibcaha inaan saa u select gareeyo, kadib aan delete iska idhaahdo. Markaan delete iska idhaahdo ayaa waxaan sameynayaa inaan magnifier-kayga isticmaalo, kadib aan hoos soo dejiyo inta aan tool-ka doorto. Waxaan sameynayaa markaa inaan background-kayga doorto, kadib right click-ka idhaahdo arrange baan tagayaa, send back baan leeyahay. Markaa halka u dambeysa ayaan geynayaa, kadib waxaan sameynayaa isagaan dooranayaa waxaan ka dhiganayaa gradient. Gradient markaan ka dhigto qaybtan caddaanka ayaan dooranayaa, kalarka aan dooranayaa, haddana xaggan kale aan dooranayaa, isla kalarkii baan dooranayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan opacity-giisa aan 0 ka dhigo. Markaan 0 ka dhigo ayaa waxaan doonayaa haddaba inaan hoos geliyo sawirkan haddii aad arkayso. Markaa sawirkan ayaan saa usoo qaadanayaa, halkan baan soo dhiganayaa, rojo geyn kale ayaan imanaya halkana dhiganay. Kadib waxaan sameynayaa inaan qaybta hoose aan ku simo. Markaa waa magaalo uun Google-ka un baan kala soo degay, sawirkaad u baahantahay baad Google-ka kala soo degaysaa. Waxaan sameynayaa markaa inaan background-kaygii doorto ama sawirka ayaan dooranayaa, kadib right click baan leeyahay, waxaan sameynayaa arrange, send back baan leeyahay. Send back markaan idhaahdo ayaa kanan dooranayaa, waxaan sameynayaa inaan in yar dib isaga durkiyo, kadib waxaan tagayaa green tool-ka, halkaasaan saa ka soo leeyahay. Markaan sidaas soo idhaahdo ayaan waxaan sameynayaa inaan kan saa soo idhaahdo. Kan saturation-ka ayaa saa uga soo yarto oo durkinayaa, kan baan markaa in yar saa yara celinayaa, halkaasaan ku diinayaa, kadib check baan leeyahay. Haddaba waxaan sameynayaa inaan gebi ahaan doorto waxaan meesha ay saaran, aan object tago,
kadib aan log tago aan selection ka log aan iska log gareeyo markaan qaabka isaga log gareeyo ay waxaan tagay halkan kadib rectangular baan halkan dhiganaya markaan qaabka u dhigto ay waxaan ka dhiganaya solid color marka colorkeedu waxaan ka dhiganaya cadaan waxaan sameeyayna stroke rogo stroke marka aan saddex ka dhigo marka qaabka u sameeyo waxa soo dhawaysanaya hadaba si fiican si aan ugu arko marka qaabka soo dhawaysto ay waxaan sameeyayna kan ayaan dooranaya kadib saasaan u yara dheerinaya kor marka inta sameeyo text tool kiga ayaan tagaya kadib halkan ayaan click leeyahay marka taariikhda maanta baan anigu isku qornayaa 16 May double click baan leeyahay marka waxaan sameynayaa inaan halkan tago farta oo aan doorto Gotham Gotham markaan doorto waxaan ka dhiganayaa Gotham bold kadib move tool kiga ayaan tagayaa yar baan soo ruininayaa halkan aan toolkan sameeyaa yar ayaan soo ruininayaa marka soo ruininayo waxaan sameynayaa inaan double click dhaado kadib ayaa waxaan tagayaa ay drawer-kayga colorkeeda waxaan ka dhiganayaa cadaan marka cadaan sida uga dhigto ayaan islayadan alta qabanayaa halkan aan keysanayaa double click baan leeyahay kadib aan halkan ku qornayaa country country marka halkan ku qoro control ee baan leeyahay kadib halkan waxaan ku qornayaa waxaan ka dhiganayaa farta mayne width-keeda ayaan black ka dhiganayaa black markaan ka dhigto ayaa waxaan sameynaynaa koonaan keeno kadib aan shift qabto aan weyneeyo marka iyadana markaan qaabkaas oo kale weyneysto aan koonaan nasa u weyneeyo ayaan dhexda keenayaa marka si aan dhexda u keeno ayaa waxaan sameynaynaa saan u yar celiyo si aan dhexda ugu boogo halka wayda kadib waxaan sameynaynaa saa isugu select gareeyo aan yar saa u soo celiyo marka kadib waxaan sameynayaa hadaba inaan 16 may doorto aan alta qabto aan halkan keenso double click baan leeyahay halkaas waxaan ku qornayaa independency day ayaan qoraya marka independency day qoro ayaa waxaan sameynayaa inaan move tool kaga doorto kadib waxaan sameynayaa hadaba inaan rectangular-ka aad u soo dhawaysto si aan si fiican ugu arko marka waxaan sameynayaa inaan move tool kaga ku noqdo halkan aan click idhaahdo rectangular-ka inaad doorato marka rectangular-ka doorato ayaa waxaad tagaysaa bend tool-ka kadib right click baa leedahay add anchor point baad tagaysaa marka soo yar dhawayso kadib space bar ka qabso xagga yar turki aad ku noqonaysaa bend tool-kaagii kadib waxaad isku dayaysaa halkaas line-ka inaad click tiraahdo haddii markaa meel aan line-ka inaad click tiraahdo kuu samayn maayo segment-kii haddii aan imika halkaasoo click tiraahdo wuu diidaya ayay samayn maayo muxuu anchor point-kii marka waxaad samaynaysaa inaad isku daydo 100% marka qaabkaasaan u dul tegayaa markaan line-ka dul jooga ayaan click leeyahay kadib marka aan click saa u idhaahdo anoon meel kale tegin ayaan delete keyboard-kiga taabanayaa waxaa layga saarayaa intii aan iska jaray kadib haddana halkaas siida dusheeda ayaan imanayaa click baan leeyahay haddana xaggan hoose ayaan click leeyahay kadib dhexda ayaan tegayaa click baan leeyahay kadib delete keyboard-kiga ayaan taabanayaa marka inta aan doonayo inaan jaro oo dhan qaabkaasaan u jarayaa halkaasaan imikana aan click leeyahay kadib space bar-kan qaabanayaa si hand tool-ku igu activate gareysmo saanaan u soo durkinayaa xaggan dambaan imanayaa kadib haddana halkaa wayda dabadeeda ayaan click leeyahay haddana halkaa dhexda ayaan click leeyahay kadib delete keyboard-ka ayaan taabanayaa haddana halkan ayaan click leeyahay halkan ayaan click leeyahay kadib haddana xaggan sare ayaan imanayaa halkan ayaan click leeyahay kadib halkaa dhexda ayaan click odhanayaa kadib delete keyboard-kiga ayaan taabanayaa qaabkaas marka u dhamaystirto waxaan sameynayaa inaan dib isaga durkiyo oo aan zoom out iska idhaahdo kadib waxay hadhay inaan halkan happy independence day ku qorto kadib waxaan sameynayaa 16 mida ayaan alta qabanayaa halkan aan keensanayaa double click baan leeyahay waxaan sameynayaa inaan happy ku qoro happy markaan qoro control ee baan leeyahay waxaan tagayaa halkan farta ma iska masaxayaa goals baan markaa halkan ku qornayaa farta click baan leeyahay kadib move tool kiga ayaan tagayaa oon soo weynaysanayaa markaan qaabka soo weynaysto ayaa waxaan sameynayaa alta qabto aan halkan hoose keenso double click baan leeyahay kadib waxaan sameynayaa halka independence day aan ku qoro independency day markaan qoro kadib waxaan sameynayaa inaan move tool kiga tago shift aan qabto aan soo yareeyo aan halkaa keensado kadib waxaan sameynayaa inaan country-ga laftiisa aan soo doorto alta aan qabto aan halkan keensado kadib aan shift qabto aan yareeyo halkaasaan dhigay markaa isagana kadib waxaan sameynayaa saddex aan isku select gareynayaa align baan tagayaa center baan dooranayaa markaa click baan leeyahay halkaa bannaan aan collection-ka uga qaado marka waxay hadhay inaan flag-gii halkaa ku sameeyaa macalankii marka waxaan tagayaa brush tool-ka ayaan dooranayaa brush tool markaan doorto halka maan brush tool-ka kasoo furanayaa marka waxaan sameynayaa inaan soo furto brush tool ee soo dhowlaar gareystay oo software-ka ku shubtay haddii aad u baahan tahay qaabka loo soo dhowlaar gareeyo brush tool-iska iyo qaabka software-ada sida Photoshop Illustrator loogu shubo fadlan commenti-ga hoose noogu reeb casharka like saar siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada kadib halkan aan tagayaa waxaan sameynayaa inaan open brush library doorto kadib kaas ayaan soo dooranayaa fictive teddy ay ku qoran tahay kadib halkan ayaan ka dooranayaa aan doonayay inaan ku sameeyo calanka kadib kaasaan dooranayaa saasaan isiga celinayaa anchor kana waan iska xidhayaa kadib halkaas ayaan saaleeyay markaan sidaa idhaahdo haddii aan control c idhaahdo
sida markaan idhaahdo ayaa waxaan sameynayaa inaan move tool ka tago kadib aan isaga doorto. Markaan doorto kadib waxaad arki kartaa in cadaanku stroke-ki waxaan tagayaa halkaa stroke-ga kadib four baan dooranayaa click baan leeyahay meel banaan qaabkaasu ii noqonaya marka. Waxaan sameynayaa haddana inaan isaga alta qabto aan kala koobiyeysto aan halkaa dhigo haddana aan sii kala koobiyaan halkaa dhigo. Marka waxaan sameynayaa inaan aan kaa gudaha doorto kadib aan anchor point-kaga tago aan blue ka dhigto. Markaan sidaa kalarkii blue uga dhigto ayaa waxaan tegayaa inaan move aan u rogto marka hore kalarka stroke. Markaan stroke u rogto ayaan halkaa stroke tegayaa kadib afar baan ka dhiganayaa kadib move tool-kaga tagaa click baan leeyahay. Haddana kan kale ayaan dooranaya waxaan sameynayaa inaan doorto isagana aan orange ka dhigto aan kadib xagga stroke u rogo aan halkan stroke tago aan markaa afar ka dhigto kadib aan check idhaahdo. Marka brushes-ka adiga ayaa hadba nooca doonto ku samaysan kara iminka calankan haddii aad arkayso iyakan isku mid maaha laakiin raashida aan dooranay ayaa kala duwan. Marka waxaan sameynayaa halka shapes-ka tago si aan xidigti u samaysto style tool-ka ayaan tegayaa kadib saasaan shifter qabanaya intaa marka la ekeysiyo ayaa waxaan tegayaa anchor point-kaga cadaamaan ka dhiganayaa kadib waan soo qaadayaa halkan aan keenayaa. Marka waxaan sameynayaa inaan kan orange-ka doorto right click-an idhaahdo arrange aan tago kadib aan bring front idhaahdo. Markaan qaabkaa u sameeyo ayaa waxaan isku dooranayaa saddexdan ilaa xidigtooda kadib inaan aan alta qabto aan soo kala koobiyeynayaa halkan baan soo dhigayaa marka. Halkan markaan soo dhigo halkaasaan click leeyahay waxay hadhay inaan habi aan alta qabto aan halkan keeno si aan u kala koobiyeyso dhabiga aan halkaa ku qoro 45 years aan halkaa ku qoro 45 years. Markaan halkaa ku qoro ayaan move tool-kayga tegayaa kadib haddana waan dooranayaa alta ayaan qabanayaa si aan u kala koobiyeysto halkan baan keensanayaa iyada koobiya. Marka waxaan sameynayaa inaan habi doorto eyedropper-kayga kadib aan orange doorto aan click idhaahdo halkaa. Marka kan haddii aan iska saaro oo aan si ay isaga durkiyo design-keeni marka qaabkaasu inoogu dhammaystiray. Marka design-kan ku ka duwan ayaad la doonayaa inaad samayso aad maskaxdaada ka keentay. Anigu waxaan design-kan u sameynayaa waxa weyn adigoo arkaya inaanan calan saxa aanan ku sameynayn design-ka waxaan doonayaa inaan ku tuso tuulal cusub si aad u samayn karto design-na kale oo kala duwan oo aad adiguna hadhow tuulka waxaad doonto u isticmaali karto. Waxaa kaloo jirta koroskii masterclass graphic design ayaa waxaa bilaabmi doona bishan 20-keeda class-kiisii labaad oo isqoristu weli ay socoto bisha 20-keeda bilaabanaya. Marka ciddii u baahan inay ka qayb qaadato oo ay dhigato graphic design masterclass course-ka ah wuxuu igala soo xiriiri karaa whatsapp lambarkan description-ka dhigay halkaas igala soo xiriiri doono insha allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay weliba waxaad jirtaa qiimo dhimis 140 oo loo sameynayo 40 arday oo horeeya. Weliba waxaan u ballaadhinay markii hore waxay 30 arday oo horeeya waxaa tii hore class-ka hore markaan u bilaabaynay ayaa arday fara badan oo aynu aragnay qiimo dhimistana aad u doonaya aanay hore uga buuxsantay. Marka waxaad samayn doontaa insha allah haddii aad u baahanto waxaad igala soo xiriiri doontaa phone number-ka whatsapp-ka ee aan dhigay description-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.